Munaasabaddan ayaa halku-dhigeedu ahaa u hiilay afka hooyo ayaa lagu xusaayay maalinta afka oo caalamka oo dhan laga maamuso ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan bahda qalinleyda ayna soo qaban qaabisay akademiga goboleedka afka ee aga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Najm Maxamuud Cumar agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee akademiga goboleedka aga ayaa tilmaantay in afka hooyo ay dadaal ku bixisay akademiyadu. afkeena hooyo waa waxa kaliya ay ummadana Soomaaliyeed markay dhibaato iyo caqabad badan la kulantay ay ka midaysan tahay oo markaas ay midka u tahay. Basmar Amir Jaketi gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir xildhibaanka dooran Sheekh Awees Nuur ayaa tilmaamay in bulshadu ay u baahan tahay ku baraaruga soo nooleynta afka hooyo. Dhamaantiina waxaa idinku go'aabinayaa ama idinku la talin lahaa inaan adkayno afkeena hooyo aan ku nahay qaniga. ama iskuulaadkii hore waxay ku bixi jireen luqad carabi ah. taariikhda afka Soomaaliga ah runtii aad bay u yareed. jaamacadaha amba iskuulaadka maanta jirane waxaad dareemi kartiin in wiilka Soomaaliga amba gabadha Soomaalida ay dhigato taariikhda in badan aan loo barin af Soomaaliga. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abukar Dube ayaa ku amaanay akademiga goboleedka afka ee aga sida ay ugu shaqaynayso soo nooleynta afka hooyo. afku waa maxay? yaale yaa u baahan yaa wax ku qaba. afku isagu waxba inaguma qabo waxna inagama faa'iido. cidda wax ka faa'iida ee ku nool ee ku ganacsata ee ku shaqaysata ee isku afgarata ee ummadaha kale kaga duwan ee wax ku kala iibsata ee ku jiritaankoodu waa inaga. cidda la rabo inay weynaysaana waa inaga. bal waxaad sawirataan inagoon afba garanayn afba inaan inagoo aan garanayn maxaynu ku wada hadli lahayn? dhagalaan waxba maynaan dhaaneen. afka waxaa lagu tiriyaa aasaaska koowaad ee ummadi lagu garto. ummadda intaan midabkeeda iyo caqiidadeeda iyo nolosheeda iyo deegaankeeda la sheegin waxaa la yidhaahdaa ummadda maxaa u ah ummad oo ay kuwa kale kaga duwan tahay? waa afka. hadday af leeyihiin waa ummad, haddii aanay lahaynna waa federation, waa dad isu yihiin. sanad walba bisha Febraayo 21 ayaa caalamka lagu xusaa maalinta afka hooyo oo ah markii hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay sidaas u astaysay sanadkii 2000 halka 50 sano ay ka soo wareegatay maalintii la qoray afka hooyo.